waxaan la wadaagi doonaa filimka banaanka diyaariyay ururka nurses ka iyo mulkiilooyinka Soomaaliland ururkani waa urur ka jira Soomaaliland fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa balse wada gaara gobolada dalka hadaba qaar ka mid ah howlwadanada xafiiska ayaan kala sheekaystay hawsha baaxadda leh ee uu xafiiskani qabto ururkayga waxa la yiraahdaa Soomaaliland Nurses Midwifery Association kaasoo la aasaasay bishii November 2004 waxaanu ku midoobay nurses iyo midwifery dalka jooga markii la isla gartay baahida dalka taale ee loo qabo maxay toolay in ay sameystaan urur kaasoo maxay toolay waxyaabo badan oo ku soo kordhin kara maxay toon nurseska midwifery markii la ogaaday gaab fara badan ujeedada ugu weyn ee loo abuuray waxay ahayd in la sameeyo kor loo qaado wax la yiraahdo personal performance-gi iyo maxay toolay qofkii maxay toolay career-kiisa iyo xaggiisii horumarkii sidoo kale maxay toolay waa in la sameeyo la dhisaa nurseska iyo midwifery-ka xagga education-kooda iyo maxay toolay la siinayo high quality education ha noqoto degree master ama waxyaabo la mid ah oo kor u qaadaya maxay toolay kaabaya midwifery-ka iyo nurseska dalka sidoo kale waxa la sameeyaa waxaan iraahno capacity building oo updating u noqonaya qofkii shaqaalaha ahaa ka shaqeynay goobti sidoo kale waxaan tagnaa gobolada dhan laamaan ku leenahay lixda gobol ee Soomaaliland ee ugu waaweyn sida Hargeysa waxa ku yaala xafiiska guud ee ugu weyn sidoo kale waxaan ku leenahay Ceeri Gaabo waan ku leenahay oo Sanaag region bay xisaabsan tahay sidoo kale Togdheer Laascaanood region Berbera oo saaxil noqono siya awdal marka qolo walba waxay leeyihiin gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen iyo shan xubnood ka hooseeya lana shaqeeyay maxay toolay ONA labada qof ee loo doortay loona ig madaxilka sidoo kale labada 17 qof waxay si gaar ah ugu soo xiraan ururka nurseska iyo midwifery-ka jooga gobolka maxay gobol kasta kaasoo uu qofku ka mid noqonayo maxay toolay member uu ka noqonayo ururkii haddu toolana u dhib yaraana si qofkii si dhib yar in loogu sameeyo advocacy iyo maxay toola wixii uu xaq u lahaa qofkan in loo doodo sidoo kale capacity building-ki inuu qofkii si xor ah u helo sidoo kale waxaanu sameynaa oo la shaqeynaa institutions-ka iskuulaadka maxay toola la aqoonsan yahay ee maxay toola ka jira gobolada jaamacadaha kulli waa la wada shaqeynaa gobolada ku wada yaala dhamaantood sidoo kale waxaan la shaqeynaa oo aan ka hirgelinayo ka caawinaa xagga standards-ka curriculum-yada oo aanu inay mudooyinkii ugu dambeeyay aan in badan ku hawlanayn inaan develop gareyno inay nursing degree oo maxay toolay nursesa midwife degree oo BSc-ga maxay toolay sidoo kale ki ugu dambeeyay aan maxay toolay la sameeyay wuxuu haaki abaarsa tag jaamacadda la yiraahdo oo aan la develop gareyno maxay toolay degree mental health-ko inay xanuunada dhimirka ah sababta dalkeena kama jiraan kamaanay suurtoobin in ay ka soo baxaan wali lagamana hirgelinin wax la yiraahdo psychiatric nursing una adeega dadka xanuunsanaya dhimirka wax ka qaba curriculum-ki waa la develop gareeyay waana la bilaabay dadkii waana la qaatay jaamacadda waxaanu toos uga socdaa abaarsa tag taas oo la shaqeynayo in badan sidoo kale maxay toolay waxaan soo saarnaa kuma eekin inaan nurses ee midwifery soo saarno nurses-ki iyo midwifery-kiiba waxa laga yaabaa inay u baahdaan maxay toolay iyagoo diploma taagnaa in degree maxay toolay ama ay diyaariyaan ama master ay diyaariyaan taasoo aanu maxay toolay had iyo jeer aanu u raadino courses waxbarasho oo iyaga kaabaya una noqonaya maxay toolay haddu toolay inay education-koodu inuu kor u kaco knowledge fara badan ay ka helaan inay jaamacadaha qaar baan ku xidhanahay sida maxay toolay Sweden Dalarna University jaamacad ku taala oo online wax lagu baranayo oo hadda jeer ku xidhiirsan maxay toolay jaamacadda Hargeysa Cabud Burco waxyaabahaas oo dhan hadda waxa ka qalinjibin doona oo inay gabagabadii buuga ku jira maxay toolay qoladii labaad oo meelaha ka kooban ilaa iyo dhowr iyo soddon arday qoladii hore way qalinjibiyeen oo waxa ka qalinjibiyay 24 arday oo qaatay master oo ku khaas noqonaya sexual reproductive health-ka kaasoo ka bedeli doona waxyaabo badan xagii tayada hooyada caafimaadkeedii background iyo u noqon karana maxay toolay iskuulaadka gobolada ay ka yimaadeen iyaga laftarkoodu
بدلي دونا ما حيت على معلمين بدنا ناي مركز شام عدها يا وحياة بها سكوس الله سنا تذا كلن هذه شهر سمينا وحويا وحن سمينا ما حيت على سنة كي حلمر بن دبال دقنا كاسو أنا سمينا نارسيس كيمر وافيسك سيدا بيشو مي مركز فايف تهاي وحن دبال دقنا معلمها أمورسوين كأدونك أو أنا كمدنا هاي نرسيسكو سيدو كالون كدو وانو لد بالدقنا ايغانا محاي طالي فايف ليس بيس عطا سيدو كالا محاي طالي وحان صوص عرنا محاي طالي نيوز بو كو هالي محاي طالي فويس اوف نرسيس عن مروع فيسكا كاسو كو هالي عطك محاي طالي شقالة عفماتك سومالان سيدو كالا وحا جيرت محاي طالي قبل كستو حالة سو دورتا مركا لو ايغا لبدا قفي اغو شقالها ونا اغو ناي شقاده فيعن كل ولو ود شقه فيعي ددكو ود شقيان لكن حدنا ددكو كل شقه فيعين مركا وخا لا سو دورتان سو دورنا قف امولسا يو قف نيرسيسكا سي اي دي ريغلين اغو نقطو شقالهي مركا ميشو جوغي او اي مخاي توليغن لفتر كوغو اي نيد وناغ او اناي سسي ديغانين او اي هاوش انتي كسي بديان دبديتو كلانكا وخو كدحا مخاي تولي خارونتا وينه هرغيسا هرغيسا لاسكوغي مادا een marka tirada guud ee narsiska iyo midwaafiska ka kooban ee gobolada looga yeeray ayaa waxa lagu doosiyay maxay toolay hadiyada u gaar iyaga inkastoo aanan maxay toolay shaqaale weynaha aanay Soomaaliland dhamaantood aanan wada oran karin in maxay toolay kulligin hadiyad badan wada siinana laakiin aan hada jeer dhirigelin iyo aan la garab taagan oo leenahay markastoo mahadsantihiin maadaama uu shaqeynaysan maxay toolay hooyada iyo dhalaanka in aanay bulshadeena dhamaan waxyaabaha soo dhan sidoo kale aanay waxan hirgelinay oo aan soo saarnay maxay toolay wax leeyahaydo aanay inkastoo daraafi hayo oo aan wali final noqonin wax leeyahaydo sharci leeyahaydo anti FGM medicalization kaasoo wax ka qabanaya gudniinkii fircoonigi gudniinkii fircoonigu yaanan oranin gudniinkii dhablaha lagu sameeyay guud ahaan sidu doonaha ahaado kaaso maxay toolay waxa jira inay shaqaale badan oo hadii jeer inay sameeyaan laga yaabo sharciyada soo aan ugu digney ugu sheegayna maxay toolay inay shaqaalu faraha ka qaadaan nooc u doonabaha hada gudniin xeerkaasina wali waa daraaf lawyer baan u qabanay inay hawsha waa laga wada shaqeeyay laakiin insha Allah waxaan filayaa in boolisigaasi uu soo bixi doono oo uu dalka ka shaqeyn doono sidoo kale waxaan sameeyney wax la yiraahdo FGM module oo مروع caafimaad oo la sameeyay qolada nafis kaas oo xuseeya inay wax la yiraahdo barnaamij la yiraahdo community lady health worker laga inaan laga soo dhex doortay bulshada ay iska soo dhex dooreen la tababar la siinayo shaqaalaha caafimaadka qaar kamid oo macallimiin ay ku jiraan ay ugu badan yihiin ba tababar siinaya deeto inanta waxa loo sheegaya gudniinka kaliya lagama sheekeyo laakiin arrimaha bulshada waxa xuseeyo dhan waxyaabaha hooyada dhibaya laakiin anagu waxaan khaas ku ahayn inaan kala qayb qaadano qaybta aanay FGM-ka oo aanu specific ku ahayn oo aanu buuga ku dhex darnay insha Allah aanan filan ayaan dhawayto ayaan dhaw nuqulkiisa aan soo saarnay in lagu dari doono buugii hore u jiray marwa caafimaadaha tiida kalaan kugu daraya waxa weeyaan waxa jira oo xubinka aanay ururka shaqaale aad u farabadan inta database-ka hadda noogu jira ururka nurses-ka waxa weeyaan 1345 halka ay umulsooyinku ka yihiin 629 wali way yar yihiin haddana dhulkii loo baahnaa may wada gaarin sababtoo ah waxa jira gaabis aad u farabadan ma jira oo maxay toolay ka jira meelahi aanay goobaha caafimaadka haddaba hawsha baaxadda leh ee xafiiskan qabto marka laga yimaado ma jirtaa cid gacan ka siisa hawshan ay u hayaan bulshada hawlaha xafiisku qabto oo aad u ballaaran dirteed waxa jira hay'ado badan wasaaradda caafimaadka oo gacan laga siisa ugu horeyn wasaaradda caafimaadka oo wada shaqeyn aad la leenahay hawlaheega inta ugu badanayo si toos ah nooga shaqeysa ayaa ugu horeysa gacan laga siisa waxaan ku xirsiinayaa hay'adda TET oo programada CPD programs kala jiraa continuous professional development oo nasiina xirfadaha shaqaalaha caafimaadka si kor loogu soo qaado si iskuulaadka kala markay gelayaan oo kale loo sii eego inay bilaabi karaan courses-ka markay ka baxayaan oo kale imtixaanadkooda la eego tababaradooda xirfadooda kor loo qaado curriculum-yadooda la sameeyo waxbarashadooda tayadooda kor loo qaado waxyaabaha soo dhan waxa naga caawin jirtay hay'adda TET
UNFPA هاي دل الرعدان وحنا قاعد عاونش بتجدونا مدوي في education وحلا ورنا يوردن أما إن لطيعي ولا لسه حرف هذا مدوي في سكوا ملسوين ك هذي نقان سوين إن من مهو ذا كار كلو دبل دو هذي نقان سوين وحبرشود أي كان قبطي يدو أي كان تقويسي إن وح كلام حلا ذي قاعدين نصيحة يقولنا هاي ده تبى برضه مركم سومن ناكله هاي دي يونيسف PSI HBA هاي ده هسنا حي يقولنا نجا عاون شرنا سيدي تبى برضه حرف ده أشغال عثمان كي جنا كرو قاعدنا تبى برضه أكله أي نجا عاون شرنا إن وح كلا إستجنا عنو سيدي ولا شيء شكته عنو قاعد كوهين برنامج لا ده OT برنامج أو يجنا حرف ده ولا دي سيا ده ك كشقيه تياتر ك نرسيس كتياتر كشقيه مركز هيدا نجا عاوزه قاعدة نجا سيستين برنامج كيس فلو أو لبقي لبقي شهر هرات وبركيسي وفلي مركز صدحانة كبلة السمير لأن ورد لقى سمينه وهايدا فار فونديشن ويجونا برنامج OT برنامج قاعدة كويسة إن بارتنا رسكي كلاينا لشقيه وحكمي ذا نفس نتوك ويجونا FGM برنامج كان كوضا شقينه أما تعدي ذا إن كدعا هوين كسيبة إن gunniin ka gabdhaha in aanu yadana la shaqeynay ayaa ka mid ah partnerskeega in waxa kala aanu si toos ah u la shaqeynaa ma gacan ee wada shaqeyn naga dhaxaysa jaamacadaha ay ka mid yihiin jaamacadda Hargeysa oo nurses iyo midwives labadaba lagu tababaro in waxa kala la shaqeynaa awards tech jaamacadda leeyahay oo iyaguna mentor program hadda bilaabay nurses xirfadooda kor loo qaadayo takhasus ku sii sameynaya programka xanuunada dhimirka ku dhaca en waxaanu la shaqeynaa ama gacan weyn sida runtii nasiiyay jaamacadda Sweden ku taala Dalarna University la yiraahdo waa markii ugu horeysay wadanka ee umulsooyin shahaadada heerka ee jaamacadda shahaadada heerka labaad qaatay ay jiraan master program waxa ka qabin jibiye 24 arday oo dufcadii koowaad ahaa imkana waxaanu ugu jiraa dufcadii labaad oo hadda si dhameynaysa in waxbarashadoodii waa markii ugu sareysay ee heerka ugu sareysay ee umulsooyinka Soomaaliland ay gaaraan ayaan oran karaa marka qolooyinka gacanta inta badan nasiya in we been here runtii aadna anagu mahadnaqay dhamaantood ee maxaradayay qolooyinkaas ka mid ah ururka nurseska iyo umulsooyinka Soomaaliland ma wada gaara guud ahaan gobolada dalka haduu si wada gaaro hawl nooc ah ayuu bulshada u qabtaa waatan Firsan Xuseen oo su'aashaasi ka jawaabay waxaan sameynaa maxay tolay tobaro oo aan gobol kasta aan u tagno inta ugu yartaa 10 cishaan la soo qaadano shaqaalaha caafimaadka waxaan ku tobarnaa waxyaabaha ku saleysan caafimaadka dhallaanka iyo hooyada kaasoo noqonaya wax la yiraahdo basic emergency obstetric and neonatal care aan ku tobarno sidoo kale hadda gobolada waxa ka socda barnaamij lagu tobaraya shaqaalaha qalliinka ee maxay tolay cisbitaanay OT nurseska kaasoo socda imika 6 weeks gobolkii saddexaad boo hadda ka socda waxa xaray saddexdi gobol kale in la tago sidoo kale waxaan tababar u sameeyay oo aanu soo saarnay labo lad oo maxay tolay loogu tala galay OT nurseska ka shaqeynaya ee qaybta tiyaatarka sidoo kale waxaan tababarnay 10 arday oo ka mid ahaa labada lad ee la soo saaray oo aanu tababarnay tababar macallinimo la siiyay oo takhasuskeeda wata sidoo kale waxaan u bixinaa oo macallimiinta iskuulaadka ka jira dugsiyada la aqoonsan yahay ee gobolada iyo Hargeysa ka tirsan waxa jira barnaamijyo aan iyaga laftirkooda macallimiinta la siiyo oo TOT capacity building la yiraahdo iyaga laftirkooda otobaro socda meelaha aanay inta ugu yartaa 2 weeks socda oo iyaga aqoontoodi lagu kaabayo korna lagu qaadayo si loo tayeeyo ardayda kasoo baxay iskuulaadka dunida hor u martay waxay tartan iyo dadaal badan u galeen sidii ay hooyada iyo dhalaanka u noqon lahaayeen oo caafimaad qaba hadaba sidii loo gudbi karaa caqabada haysta hooyada iyo dhalaanka Soomaaliland in population keda ama dadka Soomaaliland ku nool waxaa lagu qiyaasaa tiro imika 3.8 million dad ay ku nool yihiin Soomaaliland markii la qiyaasay estimation la sameeyay waxaa la sheegay in 10,000 ay qof ay meel deganiba ay u baahan yihiin hal MCH oo ka dhaxeeya ama xarunta lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliland in dadkeena miyiga ku nool inta badan ma helaan adeeg fiican oo dhameystiran hooyada meel baadiyaha ku nool ee foosho qabata ama u baahatay in maxaladay adeeg caafimaad ay hesho waxay ku qaadataa in badan juhdi gelisa ama dadaal gelisa in adeeg caafimaad meel fog doonan lahayd
sababta adeega caafimaadba waxaanu ku jirin dhul badan oo maxaadada aanu leenahay oo waliba u badan baadiyaha. Taasaas sababtay markaasi in hooyada halkaa ku noolay dhimashadoodu ay badato ama markii la soo qaaday ha ahaato ama mar maxaadada iyadu halkaa joogteen xaalad caafimaad darro ay ku timaado labadaba ha ahaato. Markaas maadaama dhimashada hooyada iyo dhalaanku ay aad u badan tahay, weli waxyaabo badan la qabtay oo imika la soo yareeyey oo dadaal badan intaa loogu jiro, haddana weli adduunku halku marayo maynan gaadhin mana dhowin. Markaasi maxaadadayay iyadoo taasi jirto, haddana weli waxaa jirtay in dadkeenii hooyooyinkeenii aanay fahamsanayn adeegyada caafimaadka xarumihii lagu bixinayo. Tusaale ahaan, imika waxaa la ogaaday riseerchyadii ugu dambeeyay Soomaaliland laga sameeyey in 69% hooyooyinka Soomaaliland ku nooli ay ku dhalaan guryaha, halka 30% kamidina ay ku dhalaan xarumaha caafimaadka. Taas waxay ku tusaysaa in hooyadii ay kaga kalsooni badan tahay oo ay ka aaminsan tahay in maxaadada islaanta guriga kaga dhalanaysa ee aan qalabka fiican haysanin, ee aan tababarnayn, ee aan xirfadeedu ku filnayn, inay taa kaga kalsooni badan tahay shaqaale caafimaadka xirfada lahaabay. Taas ku tusaysaa waxaana keenaysa aqoon la'aan inta badan haysatay bulshadeena oo 69% kamidii guryaha ku dhalaan marka lagu dhaado 30 kaliya taa xarumaha caafimaadka inagu soo booqda. Runtii waa tiro aad u fara badan. Markaas waxyaabahan ku talin lahaa waxaa kamid ah in horta bal xarumaha caafimaad inaynu qorshe yeelano, qorshe qaran aynu yeelano, inaynu xarumaha caafimaad oo inagu filan aynu maxaadadayay samaysano oo welibana la gaadho meelaha ugu fogfog ee baadiyaha ay hooyadu aad baahida ay ugu qabto in xarunta caafimaadka laga sameeyo. Xarunta caafimaadka haddii la sameeyo waxaa loo baahanayaa shaqaale ka shaqeynayay iyaguna xirfada lahaaya adeega bixinayay inay meeshii joogaan. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa in shaqaalaha iyagana la xoojiyo oo xaruntii marka la sameeyo la dhiso, shaqaalihii la geeyo. Qodobka saddexaad isaguna noqonaya in qalabkii ay ku shaqeyn lahaayeen iyagana loo dhigo. Marka haddii saddexdaa la isla helo oo shaqaalihii iyo meeshii joogo oo xirfadii garanayo oo dhibaatadii garanayo oo wax ka qaban karayo oo dhakhaatiir iyo umulisooyin iyo nurses intaba leh, haddii la helo xaruntiina loo sameeyo, qalabkii ay ku shaqeyn lahaayeenna loo dhigo, runtii waxaan filayaa in wax badan la bedeli karayo oo welibana hooyooyinka la caawin karayo. Taa waxaa raacaysa haddii intaasiba jiraan oo ay joogaan xarunta caafimaadka balse aanay bulshadii fahamsanayn adeegani faa'iidada hooyada u leeyahay, waxay noqonaysaa inaan maxaadadayadana aanu si fiican u shaqeyn karin. Marka in hooyooyinkii iyagana laga dhaadhiciyo adeegani faa'iidooyinka uu u leeyahay hooyadu marka ay uurka leedahay, marka jaqsiinayso, marka dhasho kadib, iyo nolosheeda oo dhan, caruurteedii, ubadkeedii, adeegani maxaadaday faa'iido u yeelan karayo. Markaas hooyadii waxaa ka baxaysa maskaxday ahayd inay gurigii ku dhasho iyadoo cid caawinaysa aanay jirin, dadana waxay si toos ah ugu soo xirmi karaysaa MCH-ga. Qodobka kalaan raacin lahaana waxa weeyaan hooyooyinkeenu wayna ognahay inta badan malaha go'aanka iyagu. Oo tusaale ahaan, hooyadii markii xaruntii caafimaadka ay timaado oo ay adeegii soo doonato, mararka qaar waxay u baahan karaysaa in xaaladeeda ay dhibaato ay ku dhacdo oo kale, oo xaalad critical ay gasho. Taasoo kale waxa garab siin karaya ama ay u baahanaysaa inuu seegeedii ula socdo oo kale uu maxaadaday garab siinaya ama xaaladeedii marka ay ku jirtay uu kala warhayo. Markaa waxaan ku talin lahaa in hooyadii aabihii wada jira ay xarunta caafimaadka maxaadada adeega ay si toos ah ugooda warhayn karayaan. Go'aamada aabaha ku xidhan ee aanay hooyadu waxba ka qabin karayn waxaa kamid ah in haddii loo baahdo oo kale dhiig in lagu shubo, inuu aabihii isagu dhiiggii uu bixinaayo, inuu isagu raadinayo cid dhiiggii bixisa, haddii kharashaadkii meeshii xarunta caafimaadka looga baahanayay oo kale inuu isagu bixiyo. Waxaa kaloo ku xirmi karaya kala koryaha kaniinkan la yidhaahdo ama contraceptiveska, waxaan guud ahaan la isku yidhaahdo oo kale, lama siiyo hooyada aabaha la-aanti oo isagaa looga qaadaa ogolaanshaha. Marka aabihii inuu hooyadii la fahmo dhibtii isla markaasna xalkeeda ay labadu wada gaadhaan ayay noqonaysaa talada macquulkii. Waxyaabaha kale aabaha looga baahan yahay waxaa kamid ah haddii hooyada cisbitaal oo kale loo gudbiyo oo xaaladeedu xaalad khatara noqoto oo qalliin oo kale ay u baahato in iyadii ilmihii la kala badbaadiyo. Inta badan hooyadu go'aanka saxeexa ama inay consent form ay bixiso iyadu ma awoodi karayso. Waxaa loo baahdaa waqtigaas oo kale inuu aabuhu ogolaansho bixiyo oo uu hooyada saxeexo si xaaladeedu wax looga qabto. Haddii aanu waqtiga aabuhu joogin, hooyada waxba looma qaban karayo ayay ka dhigantaa ilaa intuu isagu imanayo.
taasina waxay runtii dib u dhigaysaa adeegii markaas la siin lahaa ama sidii nolosheedii loo badbaadin lahaa. Markaas imika mawduucaas oo kale dhawaan baan research ka sameynay Soomaaliland gabadha joogta intee in le'eg bay iyadu nafteeda ay go'aan ka gaari karaysaa inay haddii adeegii soo doonato ay xaaladdu cakiranto inay nafteeda saxiixdo, taasina suurtagal kama aha Soomaaliland iyo geyiga Soomaalida oo dhan oo waxay ku xirmaysaa ninkii hadduu maqan yahay aabihii, hadduu maqan yahay adeerkii, saasay usii soconaysaa ilaa xaalada ay laga gaadhiyo dad badan in la raadiyo. Marka waxaan ku talin lahaa in hooyadii aabihii wada jira adeegii dhammaan bulshadii laga wada dhaadhiciyo si ay ugu soo dhiiran karayaan inay xarunta caafimaadka ay kusoo xirmaan iyagoo oo faa'iidadeedii aad looga dhaadhicinayo. Dahangayga Soomaalidu degto waxaa saameyn baahsan ku yeelatay abaaraha daba dheeraaday ee ka jira dhulka Soomaalidu degto haba u badnaadaan Soomaaliland, iyadoo oo lagu guda jiro waqti abaareed. Waa sidee xaaladda guud ee hooyada iyo dhallaanku? Xaaladda guud ee hooyada iyo dhallaanka ee dalka haddii aan si guud u dulmaro, marka loo eego 2012 research la sameeyey oo ay sameysay UNICEF, 100,000 ee hooyo marka waxaa la ogaaday in 1,044 ay markaa dhintaan hooyada dhimashada hooyada. Laakiin dadaallo fara badan oo la sameeyey oo ka mid ah xaggii tayantii maxay toolay resourcekii maxay eenay cisbitaalladii iyo MCH-yadii iyo eenay dadkii shaqaalihii iyo ardaydii markaa soo qalinjibinaysay oo lagu qaybiyey goobihii hooyadu, waxaa la ogaaday oo ay dib u dhacday hoosba u dhacday dhimashadii hooyada. Markaa deeta waxaa la ogaaday qiyaaso fara badan oo imika la sameeyey in dhimashadii hooyadu ay xaddi aad u weyn ay hoos u soo ay u dhacday ayna marasa imika 732. Inkastoo aan oran karo waxa haatan dhimashada iyo maxay toolay hooyada waxa sii xumayn kara xaaladan abaareed ee ka jirta gobolada oo uu kor u kici karo xaggii nafaqada hooyadu ay sababi karto hooyo uur leh oo intay abaar ku dhacday nafaqo darro noqotay, hadday doonto isku dhimatay, hadday doonto iyadii xilligii maxay toolay xilligii umusha intay umushay umul aroortay. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaa kasoo bixi kara gaab ah in caruurtii maxay toolay ay dhimashadoodu kor uba u kacdo ama ay dhici karto in nafaqadii ay dhici maxay toolay ay sababi karto xanuuno fara badan iyo ilmihii ku dhaco. Inkastoo imika shubanbiyood uu dilaacay oo aan odhan karo waxaa sii xumaan karta xaaladda maxay toolay eenay ilmaha iyo hooyada haddii aan arintaas si degdega waxba looga qabanin. Markaynu ka hadlano xaaladda guud ee maxay toolay caafimaadka dhallaanka ee hooyada Soomaaliland, kuma oran karno maxay toolay way wada fiican tahay, kumana oran karno way wada xun tahay, sababtoo ah waxaa jira waxyaaba xumayn kara maxay toolay adeegii meesha gaari karayo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah shaqaalihii loogu talagalay inay tagaan goobihii hooyadoo kale ay suurtagal noqon weydo inay tagaan. Xaaladda hooyada waxaa sii xumayn kartoo kale shaqaalihii xirfadda lahaa ee loogu talagalay inay goobtii hooyada tagaan ay u shaqeeyaan sida MCH-yada remote area ku yaalo kale in ay tagiba waayaan, shaqaalihii gaadhiba waayaan. Sidoo kale waxaa dhici karta meel loogu talagalay MCH inaanu MCH ka dhisnayno kale iyadana hooyada xaaladeedii ilmihii yaraa sii xumayn karta. Waxaa dhici karta oo ka qayb qaadan karto kale waxaa jirta iskuulaad fara badan oo aan la aqoonsanayn oo soo saaraya maxay toolay nurses iyo midwives tayadoodu ay hoosayso. Sidoo kale waxaa dhici karta in maxay toolay hooyada iyo dhallaanka caafimaadkeega ay ka qayb qaadan karto kale in maxay toolay shaqaalihii la dhiirin gelin waayo kale. Mararka qaarkood waxaa dhacda ardayga markuu soo qalinjibiyo waxa weeyaan 2 sano ugu horeeya ama nurse ahaado ama midwife ahaado in goobtii lagu ilaaliyo lana geeyo goobtii hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay oo gacanta lagu hayo. Kow, waxaa mararka qaarkood dhacda in cid daba socotaaba ay yaraato oo aanay hawshaasi halkaa laga hadho oo ardaygii markuu maanta qalin jabiyo lagu yiraahdo maanta waad qalin jabisay. Ugu dambeyntii, waa maxay baaqa iyo talada ay u soo jeedinayaan bulshada? Xamda ayaa arrintaasi ka warbixinaysa. Ugu dambeyn, baaqaan u dirayo maxaa dhaday bulshada qaranka iyo wasaaradaha iyo cid kastoo ku lug leh shaqada caafimaadka maxaa dhaday inuu wax ka qaban karaysa. Waxa weeyaan iminka adduunku wuxuu dhigtay wax la yidhaahdo goals la isku raacay oo la yidhaahdo Millennium Development Goals ayaa hore u jirjiray, waa laga gudbay, waqtigiisa u dhamaaday. Hadda waxa la bilaabay maxaa dhahayay Sustainable Development Goals. Sustainable Development Goals-kaas waxay ka kooban yihiin 17 goal oo adduunka oo dhan isku raacay
ودمان وحكستي كوتشرا وحكوتشرا عفمات كي وحكوتشرا محل انفيرمنت كي وحكوتشرا وحبرشدي وحكوتشرا وحياه بدن marka imka goalka inagu aynu ku leenahay hoon tilmaam karay waxa uu yahay goal 3 oo kale wuxuu tilmaamayaa in xaaladaha caafimaadka uu si toos ah u tilmaamayo maadaama inuu adduunkii ka midnahay oo aynaan anagu adduunka aynaan ka baxsanayn walowday dhaqaalaheenu hooseeyo oo aynu nahay bulsho soo koraysa waxa hooseyntii ka soo bilaabeen xaaladaha ay wali si fiican aan u korin haddana wali adduunkeenu ka midnahay inaynu juhdi iyo dadaal gelino sida aan u dabaqi lahayn waxyaabahaas waa adduunka oo dhan uu isla wada dhigtay. Thank you.